wataaqiyaartii nala socotaaye markan haddii aanu ku soo laabto magaalada Nairobi, guddoomiyaha ismaamulka caasimadda Kenya ee Nairobi Mike Sonko ayaa la filayaa in maalinta berriya uu kasoo hormuuqdo maxkamad ku taala Foy oo ahayd halka ay kasoo qabteen ciidamada booliiska. Markan kiisaska loo haysto ee berri lagu eedayn doono, waxaa la sheegayaa inaanay ka mid ahaan doonin kuwa musuqmaasuqa, laakiin waxaa jira eedeymo kale oo loo soo jeediyey. Qareennadiisa ayaa la filayaa inay goobta tagaan oo ay ka difaacaan eedeymaha loo jeedinayo. Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaa warkan la socday, sheekadan ayuunu ku eegayaa. Maxkamadda sare ee magaalada Nairobi ayaa ku gacan sayrtay codsi la soo hordhigay oo ku saabsan in barasaabka Nairobi Mike Sonko laga joojiyo mooshinka ah in xilka laga qaado. Maxkamadda ayaa sheegtay in golaha shacabka ee ismaamulka Nairobi uu xaq u leeyahay in uu ka doodo habkii Mike Sonko looga qaadi lahaa xilka. Mike Sonko ayaa berrito lagu wadaa in la soo hor istaajiyo maxkamad ku taalo magaalada Voi oo lagu eedeenayo in uu ciidanka booliska waxyaalo u geystay markii gacanta lagu soo dhigay 2 toddobaad oo la soo dhaafay. Dhinaca kale, shalay ayaa ahayd markii uu senatorka ismaamulka Nairobi Johnston Sakaja shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay loolan uu u galo qabashada xilka guddoomiyaha caasimadda waddanka haddii jigadaas ay banaanaato. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo Mike Sonko oo ah barasaabka Nairobi uu sheegayo in maamulka uu weli si buuxda gacantiisa ugu jiro inkastoo uu eedeymo musuqmaasuq wajahayo. Master Sakaja ayaa carabka ku dhuftay in shacabka Nairobi badankoodu ay doonayaan in sidii caadiga ahayd loogu adeego oo howlaha xarunta City Hall ay si habsami leh u socdaan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in marka la eego xaaladda hadda taagan, haddii xafiiska Sonko uu faaruq noqdo, ay lagama maarmaan noqonayso in doorasho ku celis ah la qabto. Barasaabka Nairobi Mike Sonko iyo 15 eedeysanayaal kale oo lala xiriiray fadeexad la rumaysan yahay in lagu lunsaday 357 milyan oo shilinka Kenya ayaa hadda banaanka ku jooga damiin lacageed oo dhan 15 milyan. Waxaa arrinta hoggaanka ee Nairobi mid cakiran ka sii dhigtay inuusan jirin guddoomiye ku xigeen, maadaama tan iyo markii bishii koowaad ee sanadkii hore uu iscasile Polycarp Igathe aan la soo magacaabin mas-uul beddelo.